بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عن داود يال إيديجستيال كسر هذا برنامجك مدرسة شعبك يا شبل وسبتي تاريخ ذو حيكو أدنتهاي سيد دحي لباتنكا الجولاي لابد أكون لبي لباتنكا برنامجك نمرك لغير ريب الجمعها حلاد عن وكلا يا تيفيق إيراديها شبل كلا سعوتان سود هذا وحان يجدونا مانتا Soomaaliya iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo khaadka nooca mirooga ee laga soo daabulo Kenya kaasoo Muqdisho la keeno. Hadaba heshiiska kadib dood xoogan ayaa ka dhalatay dib u bilaabista khaadka kadib markii ay siyaasiyiin iyo dad gaar ah ee aad ugu dhufi la Soomaaliya ay xirteen khaadka. Taas waxay keentay dood haraysay ganacsiga khaadka ee Soomaaliya. Guddiga ganacsatada qaadka mirooga ayaa arrintan si weyn ugu hadlay labada dalba dhinacyadu ay ka hadleen ganacsatada Soomaalida iyo kuwa Kenya maadaama ilaa hadda aysan bilaaban duulimaadyada qaadka ee Nairobi iyo Muqdisho. Haddaba maxaa keena is leedahay in dowladdu ay shakhsiyaad gaar ah u naasnuujiso marka la eego qaadka oo loo xiro iyagu inay ka keenaan Kenya kadibna faa'iido badan ay ka helaan? Waa dooda barnaamijka. Sidee u aragtaa in siyaasiyiin iyo dad gaar ah qaadka loo xiro kuwaasoo fila Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu dhow ama dowladda cusub ee federaalka ee Soomaaliya? Qaadka muddo ayuu hakad ku jiray laakiin heshiisii wadahadal ayaa dib loogu fasaxay. Aragtida iyo dareenka shacabka ee Soomaaliyeed ee barnaamijka TV-ga waxaa farsameynaya Maxamed Geelle, idaacadda Caaqilnaana leh anigu waa Cabdulaahi Cadaani. Soo dhawaada saaxiibayaa. ku bilaabo qaladka ugu horeeyo ayaan aadi doonaa sidee u aragtaa in qaadka mirooga ee Kenya loo xiro siyaasiyiin iyo gaar ahaan aad ugu dhufi Soomaaliya? Waa dooda barnaamijka. Arrintan waxay dhalisay dood xoogan oo ganacsatada gaar ahaan guddiga warka soo saaray ayay gaartay. Ganacsatada qaadka mirooga Kenya iyaguna waa ay hadleen arrintan si aad ah ayaa loo falanqeeyay. Saameyn ayaa ku yeelatay dhaqdhaqaaqa dabcan iyo in si degdeg ah dib loogu bilaabo in Soomaaliya qaadka loo soo dhoofiyo. Haddaba dadku waxay filayeen in markaasi isbeddel uu imaanayo maadaama muddo kadib dib loo fasaxay qaadkii Kenya. Haddana cabashadu waxay ka dhalatay markii siyaasiyiin dad gaar ah loo xiray qaadkan. Haddaba aragtida dadweynaha Soomaaliyeed qofka ugu horeeyo kumantiyadan eegi doonaa qaladka telefoonada sidoo kale. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam walaal. Waa kugu soo dhaweynayaa marka hore, maali wanaagsan. Maalin la mid ah Shabeelle TV, aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, magacaaga igu bilaaw iyo meesha aad ka soo hadlaysa barnaamijka. Magacaygu waa Sakhriye Muhiuddiin Maxamed, jooga Muqdisho. Haye, xaaladdu waa sidee marka hore Sakhriye? Xaaladdu waa nabad, alxamdulillah. Ciyaal weerar waxaan ka ahayn ma jiro oo magaalkeena qabsay. Haye, waa rajeynayaa in booliiska tallaabo u qaadi doono, howlgalana waa ay socdaan. Dooda u soo gudub ee qaadka dood baa haraysay in siyaasiyiin loo xiro iyo dad fila Soomaaliya ku dhow oo ganacsatadii loo kala xagliyo, arrintaas sidee u aragtaa? Kulleyba waxa waaye mar weliba ninkii yimaado horaa loo dhihi jiray nimaan loo xire, marba ninba tookadiisay joogtaa ee balnimayo iska adkaystaan dhihi lahay. Iska adkaysa maxaa kala jeeda daawaca Maxamed? Afar sano weliba waxaa la yidhaahdaa jaadkii qof baa loo xiray, intaan laga xiray markaa inaan laismucaaradin oo waxaan
aan ku talin lahaa qofba xilligiisa waqtigiisa uu ka faa'iideysto oo aan midba midka kale uusna mucaaradin. Waaya, laakiin dowladdu maadaama heshiisa uu dhacay sooma habooneyn in siyaasad cad ee la timaado oo si cadaalada dabcan ganacsatada wax loogu qeybiyo marba haddii khaadkii la fasaxay dabcan dadaa hore ugu shaqaysan jira meesha way habooneed, laakiin waxaaba ka wada fiicneedba in jaadkii oo dhanba laga joojiyey dalkeena lasoo geliyo. Annaga awog hadda inaan ku bedelanay runtii ii sheeg waxyaaba aan soomaalida maanta aan horumar u ahayn in annagana qashin noola keeno oo waxaa waaye annagana nagala qaato isu waddankeenna dhaqaalihiisa kamid ahaa, taasaa horta mid wanaagsan aan ahayn. Haddana tan kale arrin laga tashado way ahayd oo layska arko, laakiin qof waliba waqtigiisii iyo siduu jaanus ku arko ayuu wax u qabanayaa soomaahan. maxaa ku baaqi lahayd marka maxamed adigu? marka dadka cabashada wado waxaan leeyahay ii sheeg wax cad oo muuqda haddaad haysaan la imaada xarumaha ama dadka cabashada ku shuqul leh si warbaahinta aysan u la aadin, haddii wax xaqiiqa ay jiraan ay yihiin, haddaysan ahaynna warkooda la aamusaan. saasaan dhihi lahay. waa mahadsan tahay. facebook ee commentyadan eegi doonaa waxaa ugu horeeyo xuseen warsame geesi kan itoobiya dabcan kii itoobiya dad gaar ah ayuu u xirnaa, kanna waa siyaasad kale ayuu isoo qoray dabcan waa yahay. Nuur Xareed, soomaaliya ma la rabo inay horumarto, madaxweynuhuna ma cadaalad falin buu. qaar ka mid ah dadweynaha iyo aragtidooda facebooka telefoonada ayaan ku noqon doonaa iyo aragtida dadweynaha. assalaamu calaykum. waalaykum salaam. maalin wanaagsan walaal, barnaamijka kugu soo dhaweynayaa, xaggee ka soo hadlaysaa? walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Wardiigley. magacaygu waa Cabdullaahi Dhicisow. aad iyo aad aan salaamayaa telefishinka iyo TV-ga Isabelle. waa mahadsan tahay. Dhicisow, aragtidaada barnaamijka maxay tahay khaadka Kenya? wallaahi billaahi, horta khaadku aad ayaa noo murugayay markii waddanka waa lasoo geliyaa nagula yiri. midda labaad, waxaan sugaynay qaadka in qaadna in asiga dhanba qaybta waddanka soo galaysa la suuliyay, ma sugaynba in qaadkii lasoo dayay haye. marka waxaan dhihi lahaa qaadka, inkastoona hal xaaraan oo aysan nidig xalaala dhalayn, kan xaranaha nagala suuliyo, kan haddana cadaaladii aan loo raadinin. ummadda soomaaliyeed waxa la goyahay waa qaadka maandooriye kii xashiishka iyo waxaan meelan ka marna lanahay iyo wixii caawiyi kaloo maandooriyahay. mid labaad, yaan cadaalad loo raadinay dhammaantoodba nagala saaran dhihi lahaa. laakiin dood baa taagan mar haddii heshiiskii uu dhacay, haddana ganacsatadii dhexdoodii ayaa cabasho keenay markii ay dhaheen siyaasiyiin baa soo farageliyay arrintan. dhinaca maxaa oran lahayd? wallaahi, dhinacaas waxaan oran lahay ganacsatada laftigooda qaaska inay taas sii cadaadiyaan oo hal qof aanan loo xirin maandooriye, haddii isaga lasoo waddankii loo ogolaadaba inuu soo galo, bulshadii rabsho iyo fowdo nagu kicine si siman haloo siiyaan oran lahay. haddii kalaba oo la waayana nagalaba gooyaba sida dhammaantiis, taasaan oran lahay. waa mahadsan tahay Cabdullaahi Dhicisow oo degmada Warta Nabad iga soo wacay oo barnaamijka ila qayb gelaya. aragtida kale dooda madasha shacabka iyo saaxiibada. halo, assalaamu calaykum. halo. maalin wanaagsan walaal, barnaamijka kugu soo dhaweynaya. cadaani waan ku salaamayaa mudane adi iyo telefishinka Shabelle. aad iyo aad baa idin salaamayaa. waa dhowe haye, xaggee kasoo hadlaysaa? igu bilow magaca saaxib. walaalo, magacayga waxaa la yihaahdaa Hubde Ibraahim, waxaan joogaa degmada Ceel Berde. Ceel Berde, sidee lagu yahay marka hore Bakool? walaalo, Bakool waa la fiican yahay alxamdulilaah, maadaama ay xaalado iska jiraan amni darro, haddana alxamdulilah waa la fiican yahay, aad iyo aad waa la fiican yahay. haye, dooda haddaa la socota maxaa nagu soo biirinaysaa dabcan? dooda waxaa kusoo biirin lahaa fikirkayga sida ay la tahay waxaa fiicnaan lahayd madaxweynaha doorashada maadaama xilkaasiga hadduu hayo inii ganacsatada si siban oo maxaa la dhihi jiray nidaam loogu simo, in maxaa la dhihi jiray qoys iyo nafjeclaysi uunsan la imaanin ay aad fiicnaan lahayd magaradka. waayahay, soomaaliya kalluun baa ay dabcan diri doontaa heshiiska sida ku cad, qaadka iyo kalluun lagu kala bedesho yaa ka waran Soomaaliya inay qaadato heshiiska dabcan?
kaloon iyo qaad wax la isku doorsadana ma aha maxalbihi jiray way la noqotay un madaxweynaha inuu saxiixo oo ogolaado inaan la saxiixin unus ogolaanin ayaa qurux badnaan lahayd oo fiicnayd eegasa gacan kala gacan waa ka baxday haddee xukuumadana ninka markaas waxa weeye xukuuman baa siduu rabo ka yeeli kara laakiin nama qurux badna sidaas si fiican maaha waa mahadsan tahay baaqaaga laakiin muxuu yahay gabagabadii barnaamijka baaqay waxaan dhihi lahaa qaadka kenya in nalaga daayo nalaga joojiyo unsan noo imaanin soomaaliyo oo nalaga daayo ayaan ku baaqaya aada baa u mahadsan tahay facebookan ugu doonaa saaxiibada barnaamijka assalaamu calaykum raadio shabeelle iyo t v-ga dabcan waa dalmar bilo caalin waxaan joogaa magaalada sheekh somaliland qaadka kenya dabcan waa inaan cid gaar ah loo xirin buu leeyahay dabcan dalmar oo somaliland joogay aragtidiisa barnaamijka waaya cabdulaahi maxamuud axmed waxaa ceeb ah in dunida ay daroogada sharci darro ka noqoto jaadka annagana dowladdeenna ay fasaxdo insha allah xaqa allahana tuso buu leeyahay aad buu mahadsan yahay waa qaar ka mid a saaxiibada facebooka ee aragtidooda barnaamijka ah balse markan hagaa qaybaha dhexe ayaan soo gaarnay saaxiibayaal madasha shacabka t v-ga iyo raadiyaha shabeelle aragtida dadweynaha khadadka telefoonada halo assalaamu calaykum halo maalin wanaagsan marka hore maalin wanaagsan cabdaan iyo reer shabeelle nabada ay waa faaduma iyo hargeysa waxaan u malaynayaa qaadkii kenya oo dee soo bilowday baa laga hadlayaa sow maaha dood baa ka dhalatay weli ma kadib markii siyaasiyiinta ganacsato gaar ah loo xiray khaadka oo ganacsato kale dhinac loo riixay arrintaa weli caqabad bay ku noqotay in la soo daabulo khaadkii maxay kula tahay faadimo ibraahim ismaaciil horta aad baad u mahadsantay cabdaaniyo waxaad ogsoonaataa horta marka horeba siyaasigu de waa ganacsato oo daarihu ku dhadheeraaba muqdisho siyaasiba iskale meelka halkana waa la mid meel walba siyaasiga afrikaanka waxba kama xaaraansana isaga wixii faraha la gelayo ganacsigii haddaanu bad lahan adiga miskiinka codkaaga cidban ma dhegaysanaysa laakiin anu qaadkaaba soomaaliya in looga daran yahay oo hadda cagta saartay baan waa gartay rusaalana waxa iigu filan waad ogtihiin iminka maalintii uu jaadka soo daayay ee heshiiska ay wada galeen uguur iyo xasan sheekh hadduu labada dhinac isku dhinac qabto etoobiya iyo kenya uu yidhahdo labaduba qaadkua ka yimaado suurtagal bay ahayd iminka waad arkaysaa ken etoobiya durba safarkii madaxweynuhu uu ka baaqday iminka kooxo hubaysan baaba oga tallaabay dhinaca soomaaliya oo dagaal ka socda xuduudka deegaanka soomaalida midda kale iminka socdaalka madaxweynaha waxaa laii sheegaya inuu ku aadan yahayba masar masar iyo webiga niilkana waxay isku hayaan etoobiya
أنا واحد كبقى يابا إن دلال قوني سيدا مصر يا أتوبيا سياسة ده هو ده يدقال كودا وصار ران صوماليا وهيب الله يستيدان دلك بربري أنا شادك يا واحد واحد ميرسوكي واي هاي فرين تهدو محاية تامر كفادي مروان إسماعيل والله أنا شاد مدى واللوغة دران يهي لكن تدكي شلي سوقة تاقنا يرا الله كاسا ندونينا أما سياسي هكيرو أما سيلعي هكيرو دي إيقو لعقو باي سيسانا يانا سيستان محاكا قلعي دي كيانيسا سلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فاضل بن براهيم اسماعيل يهر جيسا فيسبوك قانو قولي دونا يساحب بدي قلقيب قليا حاجي شاكر وحوليا قاتك يهيليبك الدوفاركا وحاران وايهاي حسن موسى قاتك داتك عنايو هلوي ديو أيو صغري برامج كي يدود علي عمر قاتك سيدي سبا موانا اكسانو وإن لغا جوجيو صوماليا قاتك وادروغو هلاكو هايسو صوماليا وايهاي إذا الحاجي بعير هل جوجيو لبضبا كان إتوبيا يكن كين يبا ولسا ديار كوفس هذا قاتك يا ربي قاتك أولن ودنك نوغا جوجيا وايهاي إذا وإما حسن تاي علي حسن وان نصيب درو مدحوين حسن شيخ إنو النقض مدحويني يقوري يأدونك أو دتكي سوصو صحيح الدروغو وايهاي السلام عليكم وعبد القادر وجوغا دقمد الديني له قادكو واسون اي هبون تهي ان لدبر قويو دبعان وما حسن يهي ان دبعان داودها كلان قد بدونا احمد قرر وحان جوغا برسالح ساحب عدانيو مدحوينوه بيربو كل يهكينيا عدو ربو حسيو واسيدو ليغا دبعان قرار كيسا ايواي يهي عبد القادر شدوكي وعبد الله شدوكي وحولي قاتك وحانده لها هل جوجي وايو ديبو دعمو يهرو سعود مالها وايهاي ان احمد ابراهيم آذن جاتك اما قاتك وادروغو لغا ديدة اقلان انغو مسلنة انو مدحوينوه ديدو ايا في عن والال ايو يساقوري وقار كميدا ساحبه دا فيسبوك ياركتدو دا برامجك هلو تليفونك اي داودها كجورو السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سألك يا عداني هذا السلام يا عفتاح مع الفيلان عدي فتاح وكسور وين يا ماليا إن قناع ستدقار لوحدو أما السياسيين لوحدو خاتك أو لغا فائدالك معاش وكي مادو أو قناع ستدقار لأفقبتو سيدا وحك الله مغضا دولد غابك وحوبدو يا عدولاي هولك يا فيلان يا ريج ما تقال يا دولتي إيه ما تقال الدستور كإنت دمن قبيضة إيه دم استرتو دورشة وفي أجلسي هذا شكله بعدي وحلاقي بدل لا يقام صباح معك ولا تاي مركا الله رأي مركا مركا شكله واحد جتاب تقول المغل الجري أو وايدي دولت ما تقال عن قادرني وأني أدي عن شغل كل عام دلال أو حاضر الله ما حافظنا بعدي دولت ما مول جبت تلياني أو حد معينه بدله أو حافظ كلا صدق حد وكم بدله موت هاي كبعد الروم وجيا ليري حافظي وحور إنه صوته وبراء وحوس صار ليري صر أو كونتون دبل أمس اللحن دبل وسري واقرته نمك السياسي تاعي وحي أركان ميس وريكسن وميس كجرو أو أح بقاس وحدن نك النو الدية ترجمان يقول نك النو الدية ميس كان أو ده حسيد لوسو قريب ميسان هاي نك بركة تلالي وحور يسمو كجرو أنا أنا بالحافظ إنتان عم بدل إنا إنك دولت الصومالي يوم مارك إنك معني بره بميز كان إذا كنت قلت يروح معناه كويس خلص سنتين هاي عبد مارك شكله بعتقد عبد الله الصومالي وحاسو إني كان عصتنا السياسيين تي الشعب كذا إنا كان لان دولت ده يهمنا كي كنت طلب قاضي شو يدور شو يوم معني وحياه منو عز إلا هذا تقدير خاب معني لو لا سياسيين تفسوق عليه يا جناستها لودة عبد الله حارض لما يجي مف ممد وكوله عبد الله وحكوت تلين لها جناستها الدين اللي سهسكا عمصان نمام بجات كان صوفرتي نمام كاسنا متقنا يجوان هيك جيران أنت سأكوت تلا عبد الله هذا مفهوم هذا إلا يعطيك لما بعد شوي ويا هذا مدن عد فتح أو فيل لين يكسر وعو صاحب ده برنامج كا ويا هاي بس كعقال أو فيسبوك قدام عنكم سوق الله السلام عليكم أكو سلام عداني جاتك كينيا يوتوبيا مدنا ما فينا ووح لقو مرن هبابنا يو
dhalinyarada Soomaaliyeed laakiin hadii badjaadkii la fasaxay in dad gaar ah loo xiro waa laga fiican yahay oo waxa boon ma aha buu leeyahay bashka. Hello, assalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaan seetax aad baa u wacanahay, waa kuu soo dhawaynayaa barnaamijka Sacadiyaay. Aragtidaadu maxay tahay dooda maanta barnaamijka? Wallaahi cadaaniye noloshii waxaa waaye ma naqaan, wallaahi niyad jab, madax xanuun, meeshii maaragtay waddankii daroogo, maaragtay daroogo, maaragtay ma rabno daroogo, dhalinyaradii daroogo. Hadda waxayba keeneen cadaaniye, wiilashii dhan ba waxayba kii magafa dadka dhan wada qabsadeen. Hadda qofkii Soomaali tartiib a loo soo wadaa, waxaa la keenaa magafa, wiilashii dhan magafa soo carreen. Marka waa gartee marka waddankii wallaahi abuu amnijaadna maba rabi laheen. Qayb haddii dhinacna Kenya aniga faa'iido maba ii hayso, qayb dagaala iiga fure oo huba ii soo hubayne, qayb darooga iigu soo dayne. Intanka inkaarna waayaabna, intanka inkaarna adduunyada goormaan degayna anaga. Falastiinna waa ka darna Falastiin maantadeeba la dagaalaysa, anaga yaalan dagaalayna manosheegi kartaa. Maxaa ku baaqi lahayd markii Sacadiyaa? Insaan waa ma naqaano wallaahi. Ilaahay waxaan ka baryayaa afartaas nin shacabka inay soo baxaan may runta ka hadlaan walaalow. Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Qadka kale aan u gudbi doonaa hayeeshee fariimaha Facebook ee commentiyada. Asalaamu calaykum, waa Jaamac Maxamed Jaamac oo jooga dabcan degmada Galdogob. Walaale, waa ayaan darro in Soomaaliya qaada isku qabsato duniduna ay joojisay ceebay tacaala ayuu leeyahay dabcan. Waaya Cismaan Baalguri, cadaaniye waan ku salaamay, qaadka sidiisuba waa dhibaato. Waayahay Maxamed Digir Cali, dhammaan qaadkaha la joojiyo, madaxweyne dalkiisa sunu fasaxayo, aad baan uga xumahay. Waayahay Cabdiraxmaan Cabdulaahi, asalaamu calaykum walaal, qaadka waddan kasta ha ka yimaadee wax faa'iidaha Soomaaliya uguma jirta. Daa'uud Cali, ha la joojiyo. Maryan Jaamac Gurey, Soomaaliya waxay noqotay qashin qub bay leedahay, waa aragtida qaar ka mid a Facebook-ga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waali wanaagsan, kugu soo dhawaynayaa barnaamijka marka hore. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, qadka ma ku jira? Toosa ugu jirtaa barnaamijka, magacaagii meeshaa kasoo hadlayso? Waxaa kasoo hadlayaa Australia. Haye, magaca ii sheeg marka. Maxaa dhahdaa walaal? Magacaagii igu bilaaw walaale, marka hore walaashe. Walaal Sikoni baa laydhahaa, aad baan idiin salaamayaa idaacaddiin, aad baan idiin salaamayaa. Waayahay salaamullaahi, waa kugu soo dhawaynayaa arrimaha qaadkan ka hadlayna Soomaaliya iyo Kenya, aragtidaadu maxay tahay marka? Walaalkay waan dhegaysanayay, waa ku dhegaysanayay walaal qaali. Waa gartay marka qaadku awgooda dowladda, macnaha dowladda iyo gara hayeygaa idu soo noqonaya. Sikoni Xasan baa laydhahaa walaal. Waaya TV-ga telefoonkayga la soco adigoo mahadsan, aad baan ku maqlayaa. Doodaada marka wado maxay kula tahay? Maya walaal macaane, qaadka mowjeeda iyo dowladda waxba iskama quseeyaan. Garacsataa qaadka soo furatay, marka dowladda iyo garacsatada ha la kala saaro. Waa gartay marka hadda dadka waxaan ka dhegaysanayay dowlad bay dowladda iyo ganacsatadu macnaha laba qaybood bay kala yihiin. Waaya laakiin ganacsatadiya cabanaya waxay leeyihiin siyaasiyiina farigelin lagu hayo, iyagaa doonaya inay qaadka la wareegaan oo ay maamulaan oo dalku ay keenaan. Ganacsatadiina waa ay joogaan markaad eegtay dabcan. Macnaha Kenya maa laga wadaa, macnaha saas isahansiin waxa qaadka dabcan soo Soomaaliya ganacsato kaba keenaysa Nairobi. Waa sax, waa fahamsanaad taas. Siyaasiyiin ayaa laleeyahay way la wareegayaan meesha marka oo qaadka iyaga keenaya dabcan faa'iido iyo dhaqaale halkaa kasoo galaysay uga faa'iideystaan dabcan. Dooda dhinacaasay la xiriirtaa maya ganacsat
أنتي حاولت أقول لك حيث أقول تصير عجوة قاتك هذين قصة ضبع عجوة اللي بدي له الماء معناه غيره إنه ضبع إنه هو كبيش يا مركيان سياسة من الجنين واحد جناح سجامة أنا وميلا أنا قلت سومالي لما تصير كهر بقى يجد بديسين واجرسي واجرسي مركي هذا واحد كم يجيني أبوه هيجيني حجيني أبوه هيجيني حجيني لما تصير أنا سومالي يقلال وجمال نقص قاتك إثيوبيا أنا قد بنو جمتشي أنا قد بنو جمتشي تلاقي مسك كيا وضد كيا وضد أنا قدني سكينا أنا قدم ده نقصته وعناها وضد جناحي جود معناها حرير لنا مركا أنا قلت مسك كيا أنا لك حيراني لا لكن مسك قاس كيا معناها كيا ضد نقصته الماء أبو معناها لغديشة هو يوين باي المقدسة أدو ما سنتهاي أدو ما سنتهاي قبل قبل جاي نسوق قارس أحبيال برامج كمان ده الشعب كا شاب ال تي في غير هذه يعني قلا سعوتان dadweynaha ayaan ku noqonayaa iyo aragtidooda telefoonada halo assalamu alaykum halo waye hay halo maali wanaas markaa hore assalamu alaykum adaniyo wa ku salaamayn dhawaay wax ku hadlaayo sweden joogto wa ku soo dhaweynaya hinda dooda hadda la socotay in siyaasiin iyo dad madaxweynada ku dhow qaadkii ay la wareegaan oo ganacsatada banaanka lagu dhigo qeyla dhaantooda waad aragtay maxay kula tahay adigu horta waxa adiga waxa la yaaba dad isku dagaalaya wax darogo isku dagaalaya oo maanta isku jiidaya wadankii oo saasa oo dhibka jiro adoon darogada waa laga mannuucay way faan Soomaali laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya darogada ba inay isaba kala jecleyn baart way faan Sooma ay risq ka soo galaya ba xaraana marka darogo dadkii ibinaysa oo dadku baabaaya taasaba xaraana awalan marra madaxweynaha soo saxiixayna deewu ba qaldanaab inuu nagu soo daajaa turunta marka ku sheego way way faan sama wala mid Kenya wala mid Ethiopia aniga waxaan dhilaa taladeeda hadii la war la iga qaadanayo asaga dhanbag talo joojiyo jaado dhan iyo darogo iyo qamribo wa mahasantahay hinda oo isugu dhan joogto barnaamijka la qayb galeysa gabagabada inu soo gaarin barse markan waa gabagabadaan soo gaaray saaxiibyal barnaamijka madaxda shacabka saaxiibada ugu dambeeya facebook aan kor marayaa kadibna telefoonka waa yahay assalamu alaykum walaal cadaani waa cali xasan oo jooga dalka norway runtii waa nasiib darro in dawladdi cusbeed ee laga sugeeyay in dalka ay hoggaamiso walina aan xukuumad la soo dhisin hay'adihii kala duwanaana aan la dhisin waxana laga qab in lagu murmo dabcan qaadka aad baan ugu xumahay waa arin fool xun dawladda cusub shaqadeedii waxay u muuqataa inay ka mashquulshay dabcan waa yahay assalaamu calaykum walaal waa cadar ciise qaadka midna ma fiicna aad baan ugu xumahay ayay leedahay dabcan waa yahay assalaamu calaykum waa xasan maxamed abiib oo jooga magaalada hargeysa qaadka awal horeba faa'iido ma lahayn laakiin waxaan rabaa in la joojiyo oo aan la keenin dalkaba waa aragtida dabcan
حسن هيل قرن أو فيسبوك كسوغل هرقيس جوغا يا أقول دم بي برامج حق التليفون دا. هالو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عداني أبي مرسمة راديو شبيل هندية صاحبة يقري فاضمة دماء وحان لايا قلب ونكسن ونكسن وعن أدبانكو سلامي أرقتد هذا برامج عبد القادر دود دا محايقو صبير نيسا يا دورتا عداني وورتا دونك وحا نصيب حما وورتا إنا ماركتي أدنال يردين الصومالية يقنع ستدين الصومالية دورتا ay ka hadlaan horta waa masiib xumo masiibana waay umadaan maareeyay lagu kala qaybinayo adduunka meel qaad maareeyay laga qaybinayo ama loo dhoofiyo ma jiro horta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhulkan Soomaaliyeed horta waa loo tashaday khaas aan hadana dawladdi hadana ganacsigu fariin ma ahan waxa waa laba nin iyo saddex nin oo aragtay ayaa horta loo xiray ganacsiga horta waxa muhiim ah inuu public u yahay umada ay wada siman tahay oo mid ka hertabareedna uu maareeyay waxa aan difaac ka heli karo haye laakiisa ganacsigii hadana wuxuu yahay in shaqsiyo gooni ayaa hadda maareeyta waxa waa in qaad loo xiray inkastoo faa'iideysa nagu jira anaga aan dhilayn in waligiis yaa liis in Soomaaliya la keenay waxa laakiin qadir oo doon kale in qaadkiisu uu ka imaanayay dawladdi horeba shaqsiyaad ku dhawaaya loo xiray doodan waad ogeey dabcan tanna kama duwana dad ba sida qaba oo in loo daayo oo sida wax lagu maamulo ka horeeyana cadaani horta inkastoo macnaha aan aad ku maqlayno codkiiga go'aayo horta ganacsatada gooniyo loo xiraayo ay kamid tahay oo wasiirka wareeto amniga uu kamid yahay rag khaas ah ayaa horta qaadka horta hadda uu ku xiran yahay aan ognahay oo Soomaali public ganacsi ugu imaamayo kaluunkan hadii laga hadlayo Soomaali kaluun nolo soo saarta lama soo saaro fariintaada maxay tahay marka gabadhaada uu soo koobay Cabdi Qaadir fariintaada ugu dambeysa waxaan dhihilahay marka anaga sideen maareeyta hadda umada in maareeyta waxa waa wixii hadii hadda daroogadu waa nagu la soo fasaxay oo madaxweynihii dalka ugu sareeyay ayaa maareeyta dalka ku shee siidaayay laakiin public ganacsi inuu ka dhigo oo bulshada wada siman tahay oo shakhsi gooni uu soo xireey umada uu ku baaray Cabdi Qaadir oo Muqdisho heli waa jooga ayaa barnaamijka ugu dambeeyay saaxiibada kale waa ka cudurdaaranaya waa Cabdullaahi Cadaani iyo Bahdi madasha shacabkoodina leh nabadgelyo.